السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتها بوندا ودياري دلهانتين ملكستو الدلكي دودة كلاس عطان تي في قرية جمهورية جيبوتي عاو واحد كسو دواتان وركي دلكا وانكو بلا بينو قضابة وقدور كرون وزيرك وحبرشادة قران كيو توابرك عرف دها ايا واحد وقدومي يكون اللوغها اللي سنة دوكسيوات كعشب وركع عالم كنا دلك هندية القصة ورمي الرافرة بدنه كداي إن كل إنتين تذكر بدن أفر بقلقف كوا بعدا وديال قد بدأ وقدر كرال تي في قرية جيبوتي هبين كان عاور كات كلاس وحنا إنسان إما كان دا وديال وحنو قد جرينا وركي أو فافاسن بسم الله الرحمن الرحيم يدو إلى حد رف روتان كسن ودكسيات كعصب الله بكون شديد تبان الله بكون يسجارة تبان وزير كوحبر شدة قرن كي توبرك عرف ذاها مدن مصطفى محمد محمود أي واحد ما أنت كل ما كلا دون ولا قاتي قار كمدة مسؤولين توزارة وحبر شدة قرن كان يتوبرك عرف ذاها kulan kani ayaa waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa manhajka waxbarasho qaran ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha gaar ahaan sanad dugsiyadkan cusub ee hadda bilaabay 2018-2019ka wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbay sanadkan in loo xoojiyo dalalka kala duwan ee lagu kordhinayo awood gelinta iyo tayeynta waxbarashada jamhuuriyadda Djibouti isagoo xusay in la xoojinayo kalsoonida waxbarashada ee jamhuuriyadda Djibouti mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri kaaru kale tuna dhawaan shanta gobol ee dalku ka kooban yahay kulanka maanta wasiirku maanta waxa uu maxaan qoray guwaabo iyo waano iyo maxaan qoray inuu cadeeyay hadafida in la gaaray ay tahay iyo ujeedada maanta sanadkan maanta sanad dugsiyada soo socda in la gaaray ay tahay ayuu wasiirku nagu cadeeyay maxaan qoray waxa uu naga sugeeyay xagaas ayuu maxaan qoray inuu nagu sheegay anaguna waxaan ballan qaadnay maxaan qoray dadaalkii dhamaan in waxaan la hadalan doonin si maxaan qoray ujeedooyinka iyo waxaan naga sugeeyay dhamaan aan u gaarinayn maxaan qoray waxaan kala ballan qaadnay in maxaan qoray anagu wixii aan khibrad aan u leenahay maxaan qoray aqoon kororsi aan isla garab taagi doono macallimiinta si iyaguna maxaan qoray aqoon maxaan qoray tayeesan ay u gudbin lahaayeen taana waa isla garanay wasiirkuna maxaan qoray inuu ballan qaaday isaguna maxaan qoray inuu garab taagi doono waxa aliyo wixii maxaan qoray haday noqoto logistic haday noqoto iyo wixii maxaan qoray aan u baahan oo dhan inuu dhammaan heegan naga dhigi doono si maxaan qoray shaqada uu noo diraayo aan sida ugu wanaagsan aan u qaban lahayn waan ku farxnay kulankaasi wasiirku waxa uu nagu cadeeyay inuu yahay kormeeruhu udubdhaxaadka ama gaaroonka maxaan qoray hanaanka wasaaradda waxbarashada markaas sidaa darteed waxa uu naga dalbay in maxaan qoray si maxaan qoray kor lagu soo kicin lahaa maxaan qoray waxbarashada kor lagu kicin lahaa maxaan qoray dardar cusubna la gelin lahaa maxaan qoray iskoolada iyo dugsiyada la gelin lahaa dardar cusub la gelin lahaa taana waa isla qadanay xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa tan iyo muddooyinka u dambeeyay kor ay u qaaday ama xoogga ay saartay dardargelinta tababarka xirfadaha ee loogu talagalay dhalinyarada meel dhow kaga hadhay waxbarashada tababaradaasi oo ah mid ballaadhan ayaa waxaa gacanta ku hayay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha gaar ahaan agaasimka tababarka xirfadaha ee wasaaraddaasi waxaana tababaro kala duwan ay ka socdaan goobaha loogu talagalay gaar ahaan dugsiyada farsamada gacanta iyadoo sidoo kale wasaaraddaasi tababarka xirfaduhu ay ku hawlan tahay xoojinta tallaabooyinka lagu xoojinayo siyaasadda xukuumadda Djibouti ee xagga tababarka xirfadaha iyadoo tababaradaasi ay ka socdaan shanta gobol ee dalka gudihiisa ee sidoo kale xagga caasimada oo ay ku yaalaan dugsiyo loogu talagalay tababarka xirfadaha waxaana tababaradaasi ay yihiin kuwa u kala baxaya qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida laxaamada sameynta tuumbooyinka ee loo yaqaano plomberiga iyo qaybaha kala duwan ee xagga dhismayaasha guryaha iyo xagga koofeerka iyo ugu dambeyn wadida baabuurta waaweyn arrimahaasi oo dhan ee xagga tababarkaasi xirfadaha lagu xoojinayo ayaa waxa ay tahay mid qayb weyn ka ah siyaasadda xukuumadda Djibouti ee madaxweyne Geelo Hormoodka uu ka yahay ee loogu talagalay in dhalinyaradu ay hesho fursad ay ku gali karto suuqa shaqo abuurka ee jamhuuriyadda Djibouti
tababarada si ayaa waxay kala yimid sidoo kale kala baxla biyo dhidig ayda guud ahaan ee labada dhinac tababaradaasi lagu tala galay kuwaasi oo iyagu ah mid lagu xoojinayo aqoonta dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti tababaradan kala duwan ayaa waxa ay ka dhashay hadaba sidii dhalinyaradaasi ay u heli lahaayeen aqoon iyo xirfad mustaqbalkooda ay ku maareen karaan waxana sidaasi ay tahay mid madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo hormood ka yahay dhammaan tababarada lagu talagalay dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti isagoo lafdhabar ka dhigay siyaasadda xukuumadda in kor loo qaado kaalingelinta dhalinyarada jamhuuriyadda Djibouti lab iyo dhidigba qodobadaasi haddii aanu ka imano wararka kale dalka daawadayaal haddii aanu kusii socono wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay qaaday tallaabo loogu talagalay la dagaalanka cunno xumada xagga caruurta da'yarta ah ee jamhuuriyadda Djibouti sidaas darteed wasaaradda caafimaadka waxaa xarun gaar ah oo loogu talagalay daryeelka xanaaneynta ubadka ay ka furtay xarunta caafimaad ee degmadaasi Balbala ee lagu magacaabo Balbala laba iyadoo halkaasi loogu talagalay in tababaro xagga koroniinka caruurta lagu siiyo haweenka iyo sidoo kale cunnooyinka loogu talagalay kobcinta caruurta da'yarka ah iyadoo lagala dagaalamayo cunno xumada waxaana taasi ay qayb ka tahay wasaaradda caafimaadka tallaabooyin kala duwan oo ay ugu talagashay in lagu garab galo caruurta da'yarta sidii korsiintoodu ay noqon lahayd mid aad u wanaagsan mid ka mid ah haweenka ee xaruntaasi degmada Balbala ee laba looga magacaabay caafimaad ayaa warbaahinta inaga warantay howlahaasi caafimaadka caruurta lagu kobcinayo macnabarkiiba loo geliyey way fiicantaba wallahi alxamdulillah maanta waxaa maadna qanaada wasaaradda soonte kobcinta kursiinta caruurta ayaa waxa aan wareysi la yeelanay doktor ku takhasusay arrimaha ku saabsan daryeelka caruurta waxana uu inooga warbixiyey qaybaha kala duwan ee loo koriyo caruurta jalkiisu waa saddex kategori baan sameynaa jalka ugu horeeya waxa weeyaan ilmaha caanaha khafiifka la yidhaahdo ama f sosondikas loo anqaano ama qaybta ingiriishka f75 loo anqaano ilmaha kaasa lagu hayaa taas oo ka reebaysa complicansiyoga badan oo ilmuhu leeyahay ilmuhu shuban hadduu la soo galo wixii oo dhanaa ka reebaysa laba waxaan u gudbaynaa ka markay uu ilmuhu qaato oo muddo joogo muddo uu caanaha khafiifka qaato wixii u gudbayaa tii transferka oo lagu eegaya ilmaha baarka buskudka la eegayo siduu u qaadan karo waayo isaga iyo efsongu ama caanaha jaamudku iska garab dhow yihiin taa iyadu laba saddex shawiyaan transit facebook marka dambe wuxuu gudbi doona dawadayaal wararkii ayaan ku gudajirnaa weli dalka ee wasaaradda qaabilsan horodhiga sportiga sidoo kale dhalinyarada xogeynta ayaa waxaa garoonka kubadda cagta guuleed hulalka shiraarka ay ku qabatay kulan looga hadlayo ciyaaraha ka dhacay deegaanka cadeelo 8-ka ilaa 10-da bisha sebtembar ciyaarahaasi oo loogu ah ciyaaraha deegaankaasi ay martigeliso waa deegaanka cadeelo waxaana tababarkaasi ka qayb qaatay ama kulankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socday ururka EBA ee deegaankaasi cadeelo ka howlgala iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xoghaynta dowladda dhalinta ee sportiga iyadoo kulankani guud ahaan lagu gorfeeyey shidii sanadkan cadadka 10-aad ee ciyaaraha deegaankaasi cadeelo ay u noqon lahaayeen mid u dhaca jawi wanaagsan oo dhammaan dadka ka qayb galaya dhalinyaradaba ay si aada u soo dhaweeyaan hadda mas-uuliyiinta wasaaradda sportiga oo arrintaasi ka hadashay waxay tiri mid ka mid ah en 2018 et notre objectif aujourd'hui surtout c'est de mettre en place le grand point
ورقة سادة نكيم من الدعوة ديال يراها عديل كبعية هذا وحا نقود قرنا تعسيه الله ونحرسته وعن سوق عدي قردة كنت مدام رحومة دا مؤمنة علي محمد وحالي هو قرأتين اختارك عيدا مدى قلب كاستي جمهورية دا جبوتي مرحومة دا وحا إدارة سنة كمركي وها كنسا قلب قول أفر يكونتونكي وحانا يهيد هوين دي كهدي برهان علي وركي اوها وزير مرحومة دا إهل كاي كبح دا وحا تعسي تيرايلا ودرايام إذا الوزارة الجمهورية دا مدني عبد القادر كامل محمد وزير كاريمها جودها يستقل حقيها جودي حفيز كريز الوزراء لما أنتوا وحاول الشيء المرحومة دا إن إبها ود القوار ربي جنون كيسة قيس كإل ك هي قرابة دا كبحدنا إن إبوين وكسي سمري إيمان إن لله وإنا إليه راجعون قدر كاسي تعسيدا يودن بيدا ودن حق ورك الدلك إما كهانا وأنا صار لحالنا أخبارات كعالم كيا صحافة عالم كوحي قرآن ولي ما كعبدي أي حدا ورك عسيرة أضيار أما كمرك ورس كوسودو أخبارات كعالم كواحد كبلا بين أقارات أفريقيا مدحوينة إميرسون منانجاغوا وواها مدحوينة هلا دارتة الدلك عسيس زيمبابوي أي مربعين تمان تروح يشجع سا إن سر رسمي الله على مساري إذا معارض كنولي للعين يأدي ما يسوي جدنا الحكومة دا وسود يسدون أما مدحوينة هذا كاسبة. إمن جوا وحاء ومات كذب دورشة دي دالكاسي لو قدر يري ينتج دي مركاسي لو قدر واقع ومات ونتج ده سوو كوجول استبقال كي بكوبيو كم تنبيره هلك نيكا حس بيجا معارض إم دي سي وهلا هاد ببقال كي بأفريا فرتن هذا بق إم دي سي وحاء شيء إنه جدو أي بنبنيين يسكوجين تعرضك وهلا مدحونا هذا الكاسي هذا مدحونا إميرسون وحاء هذا بمانتا أو أحدا يسجلوا داري حلك الدلكاسي زيمبابوي وحنا وعدكم رأيك شقين تضنها جوز الدلكاسي أو كوري حفلة دي على مسارك الدلكاسي ما انتقب صمته وحنا دادي شوية تهي تشن إيو تضبط نجر وحنا نقول دونا مدحوني حاجة تانية مركي حلك القادر روبر مقابل ناصره قلب كاسي ورك الدلك زيمبابوي هدي أنا قصوا الله حنا وحنا كعتمنا الدلك إيران ورك نجس وجاري وحي شيء يان إنه وريد دولة الدلكاسي إيران أيقوع ولن تهاي ثم تبيحين تدك كل dulgariirki ku dhiftay dalkaasi Iran ma kay maxaa warar inoo qaysa dheeriya ilaa iyo hadda hal sheegay in laba qof ay ku dhinteen halka 200 oo kale in ka badan ina ay ku dhaawacmeen dulgariirkaasi oo cabirkiisa isagu gaaray 6 oo maanta ku dhiftay galbeedka dalkaasi Iran dulgariirka ayaa xoogiisa ka dhacay gobolka Kermanshah lagu magacaabo balse waxa uu saameeyay magaalooyinka dhinaca xadka Iran ay la wadaagto dalalka ka agdhow warbaahinta Iraq waxay iyaduna ka warantay in dulgariirkaasi aad looga dareemay Baqdaad oo 300 kilometer u jirta xuduud dalkaasi Iran sida laga soo xigtay madax halanqeynta cas ee gobolkaasi uu ku dhaftay dhulgariirku waxa uu sheegayaa in uu ka dhashay in dhulgariirkaasi uu ka dhashay dhibaatooyin dhul go'ay oo markaasi dadka ku nool tuulooyinkaasi ee gobolkaasi ay hadda dhibaato biyo la'aan hayso xarunta maaraynta dhibaatooyinka waxa iyaguna naqaylo amba u direen amba idignina u jeedinaya isbitaalada iyo hay'adaha si markaasi samafalka ay uga qayb qaataan bagargaarka wararka dalkaasi Iran hadii aanu ka imaanno daawadayaal waxaanu ka ciitibeen halkaasi dalka Mareykanka ee John McCain oo ah siyaasiyinta ugu cadcad ee xisbiga jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu soo warabay in xalay uu geeriyay isaga oo lagu soo warabay in qayb weyn uu ka ahaa taariikhda siyaasiyinta dalkaasi Mareykanka waxa warbixin inoo qaysa John McCain ee geerida ku timid Megan oo isagu ah siyaasi ruqcada ah oo dalkaas oo aqalka senaaga Mareykanka ee kamid ah ayaa ku geeriyay isagoo ah 28 jir Megan oo kamid ah askarta Mareykanka ee kasoo qayb qaadatay dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu muddo la xanuunsanay kansarka ku dhaca maskaxda waxa uu kamid ah duulayaashii ugu da'da yaraa ee ciidamada badda ee Mareykanka diyaaradii wadii ayaa waxa lagu soo riday magaalada Hanoi ee dalkaasi Vietnam xilligii uu socday dagaalkii Vietnam jirdil weyn ayaana loo geystay wuxuuna xabsi ku jiray ilaa iyo 5 sano waxa ka badan waxay ahayd taariikh aan la hilmaami karin oo dhacdoon oo dhacda joogta ah noloshiisa markaasii ku yeelatay marka uu dib ugu soo laabtay dalkii Mareykanka waxa loo aqoonsaday halyeey dagaal arintaasii oo horseeday in uu siyaasada ku biiro wuxuu siyaasi ahaa in ka badan 30 sano oo ka tirsanaa xisbiga jamhuuriga dalkaasi Mareykanka wuxuu aqalka senaaga ku matalayay gobolka Arizona John Megan wuxuu ahaa nin aan ka xishoon isagoo inuu si madax banaan aragtidiisa u soo bandhigo waxana uu diyaar u ahaa in uu dhaleeceeyo ama uu ka soo horimo ama ka soo horjeesto siyaasadaha xisbiga jamhuuriga hadii loo baahdo si kastaba ahaatee Megan wuxuu ahaa isagoo sidaa ahaa ayaa hadaba xisbiga jamhuuriga wuxuu u soo xulay in uu noqdo
inuu noqdo qofka u tartama xilka madaxtinimada Mareykanka sanadkii 2008-dii. Waxay ahayd tartan uu madaxweyne Obama kaga guuleystay, laakiin inkastoo labaduba ay isku hayeen xushmad naasir. Waa saa sheegtay sidoo kale wararka soo gaaray madaxweyne Donald Trump ayaa barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu soo dhigay qoraal oo kaga hadlaya John McCain ee tacsir ugu diray ehelka ka baxay. Sidoo kale madaxweyne Bush oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, madaxweyne Barack Obama ayaa si aad ah u tilmaamay taariikhdii John McCain oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga dalka Mareykanka. Markay qodobkaasi hadaan ka imaano dalka Talyaaniga, waxaa lagu soo warramayaa wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi oo ah Matteo Salvini inay soo baxayaan eedeymo kala duwan oo hadda lagu soo warramayo in mustaqbalkiisa siyaasadda ay ku saameyn ku yeelan doonto ay dhici karto ayaa laga hadlayaa. Bal wararka dalka Talyaaniga maxaad ka cusub? Arrintaasi waxay timiday muhaajiriin iyagu ku xanibnaa markab joogay dekedda Sicily muddo 6 maalmood ah, ayaa loo ogolaaday inay kasoo degaan. Hadda taasi oo soo afjartay ismari waagi u dhexeeya xukuumadda Talyaaniga iyo dalalka kale ee ku jira midowga Yurub. Talyaanigu wuxuu diiday inuu ogolaado in muhaajiriintaasi badankoodu ay soo degaan ilaa inta xal laga gaarayo halka la geynayo. Goor dambe oo maalintii sabtidii ah, wasiirka arrimaha gudaha Matteo wuxuu shaaca ka qaaday in tiro baadiriyaal ah oo dalkaas ka tirsan ay ogolaadeen inay qaabilaan Salvini. Waxa uu sidoo kale waxaa ku socda baaritaan ku saabsan kaalinta uu ku leeyahay isagu ismari waagaasi. Dacwadda ogayaasha Sicily waxa iyaguna ay fureen baaritaan ku saabsan go'doominta dadkaasi oo ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid xaqdara. Salvini wuxuu isagu diiday ruqsadda uu markabkaasi ku dejin lahaa dadka saaran ilaa inta midowga Yurub uu ogolaanayo in muhaajiriintaasi loo qaybiyo dalalka kale, isagoo sheegay inuusan doonayn in muhaajiriintu ay culays ku noqdaan muwaadiniinta dalkaasi Talyaaniga. Maastrid Maka Cabdi, qodobka ugu dambeeya daawada wararka caalamka ah, dalkaasi Hindiya ayaa lagu soo warramayaa in 400 iyo 54 qof ay ku dhinteen roobkii u dambeeyey ee ka da'ay dalkaasi Hindiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kerala. Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda qaabilsan arrimaha gudaha dalkaasi Hindiya ayaa waxay sheegaysaa inay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu talagalay in lagu raadinayo dad kale oo ku dhibaatooyin ay kasoo gaareen roobkii u da'ay ee ka da'ay dalkaasi Hindiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kerala ee dalkaasi Hindiya. Xilliyadan aan ku jirno dalkaasi Hindiya, sidoo kale dalalkaasi ee Aasiya ayaa waxaa ka da'a roobka loo yaqaano muusoonga oo aad u ballaaran, kaasoo sidoo kale dalka Darfurla ee Pakistan ba saameyn baan ku yeeshaan 400 qof ay ku dhinteen. Waxaana lagu soo warramayaa in madaxa dalkaasi Hindiya ay qaadayaan hadda tallaabooyin ay sheegeen inay u gurmanayaan dadka ka barakacay goobaha roobkaasi, sida baaxadda leh ay uga da'een oo waa gobolka lagu magacaabo Kerala. Warbixinta ugu dambeysa ee soo saartay dowladda dalkaasi Hindiya waxa ay ku sheegaysaa in ay dadku ay ka badeen 400 dadka ku dhintay roobka ka da'ay dalkaasi Hindiya. Daawadaya qodobkaasi ku saabsan wararka Hindiya, akhbaaraadka caalamka ayaa waxaan ku soo afmarinaa warbixin dalka iyo dibadda naga soo gaaray TV-ga qaranka Djibouti. Intaan warka warlamada ku midna waxaan u mahadnaqay dhammaan farsamayaqaaniinta TV-ga Djibouti, haddii noqoto qaybta habeynta, xagga montaajka, tabinta tooska oo TNT-ga iyo studio-ga dhexe ee wararka. Warka warlamada intaan ku midna waxaan ugu talagalay saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. We'll be right back.